aragtiyada cilmiyeed ee ah dunida maxay ka tiri nabadda, aqoonyahanada dunida maxay ka yiraahdeen nabadda, maxay tahay waxyaabaha ka dhalin kara nabaddarada, maxay tahay xiriirka iyo farqiga u dhexeeya ahayd amni iyo nabad geliyo, maxaan ku irahdaa naftirkeeda qaybay ka tahay. Qaybta kale ee isla buugga nabadoon ku jirta waxa uu yahay qaybta ahay murtida Soomaaliyeed, oon aniga aad ugu badiyay. Sababtaan aad ugu badiyayna wax kale ma ahan, waxaan aad u dareemay culayska nabadgelya darada, culayska isku dhacyada, culayska xoog wax gudoonka, culayska ismariwaaga, culayska madax adeyga, culayska qabka beenaadka oo gudaha dhexdeenna ku jiro, innaga aan maalin kasta isku dilno inay in badan tahay sabab ka weyn ama keentahay mararka qaar inay fududayso musuqa inuu baaho. waxaa ogaataa qudradeeda iyo awooddeeda waa leedahay. qof kasta wax waa qori kariya, qof kasta wax waa qori kariya. maaddo gaar ahaad ka qori kartaa, hal geed oo geedaha ka mid a galmudu ka baxo ayaad ka qori kartaa, inaad inta baarto soo ogaataad ka qori kartaa. qodobkiisa 64aad wuxuu ka hadlahayaa sida musuqmaasuq uu ka hadlahayaa. waxaan rabaa marka ugu horreysa inaan mahadceliyo walaalkay axmed maxamuud oo soo qoray buugga baalka muxuu ahaayee nabad doon iyo buugga kale asna oo ah musuqmaasuq. waxaa la rabaa nabad, marka ereyga la leeyahay nabad wuxuu tilmaamayaa horumar iyo degenaansho iyo wuxuu horseed u yahay horumarka. walaalkay axmed, qofku waxaa la yimaa hadduu buug qoro ama uu geed beero ama uu wiil ka tago adduunka, waxaa la yidhi waa ka dhuntay kama dhiman, macnaheedu waxba uga tegay way qiimo leh. markaan wiil leeyahay gabdhuhu yeesan xoogaa qaad u fahmin faracaa loo baahan yahay inuu socdo. geedahan waxaa loola jeedaa noloshadan inay asaas u yihiin. buuggana waa arteen buwaag baa akhrisanaa 200 sano 300 sano ka hor la qoray. micnaha waxaa weeye caawa hadduu dhinto waxaa laga yaabaa in 200 sano ka bacdi buuggan dad Soomaaliya ay ka faa'iidaystaan.